cabdi dhaanto beeshiisa ogaadeen u qeeladhaansaday ayaa waxa ka soo jawaabay abwaan qaaliya waana abwaankaas oo markii dambe caad u canaantay isagana fanaanka cabdi dhaanto abwaankan u soo jawaabay ayaa waxa uu yiri mid ka mid ah abwaanka isku reerka yihiin fanaanka cabdi dhaanto oo ku nool wadanka Canada ayaa waxa uu soo dhigay fiideo bayskiisa Facebook waana mid ka mid ah reeraha ka soo jeeda ama familka cabdi dhaanto ay qaylo afka furtay abwaan gaar hay oo ah abwaan ku nool dalka Canada waxa uu baalasha ka rifay cabdi dhaanto isagoo yiri cabdi dhaanto haddii uu ku dhinto magaalada Muqdisho xarunta wadanka Soomaaliya waa ehlu naar waxa uu ceebiyay magaca kablalah qaasata beeshu ka soo jeeday ogaadeen cabdi dhaanto naag baa ka ooysay ee waliba la caabadaysto waa dumar waa qof ka ooysiyay adigoo alle ka dhigay nin raga waxa sida yiri abwaan gaar hay oo hayb ahaan ay xigaan fanaankan abwaanku waliba qaab qabiil isagoo arrinkan uga hadlaya ayaa ku kashifay in abwaanku uu canaantay canaana uu kala dul dhacay fanaanka cabdi dhaanto uuna sheegay in fanaanka cabdi dhaanto aanay ahayn inuu live u soo galo maama wasiirad Khadiija Diiriye oo sheegay inay tahay maama Soomaaliyeed balse aanu magaca iyo sharafta iyo maamuuska beeshiisa oo meel uu kaga dhacay haddaba daawadayaal dagaalka u dhaxeeya fanaanka cabdi dhaanto iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wasiirada Khadiija Diiriye ayaa cirka isku sii shareeray 24 saacadood la soo u dambeysay iyadoo dhalinyarada qaar ee social media iyo Facebook isticmaala ay la kala safan yihiin labadan qof ee ishaya haddaba daawadayaal dagaalkan ayaan la garanayn xilliga uu soo dhamaan doono balse warar aan xalay helayna ayaa sheegaya in fanaanka cabdi dhaanto lagu casuumay xafladii xalay uu dhalinyarada u qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xafladaas oo ku qabtay magaalada Muqdisho gaar ahaan xarunta Villa Soomaaliya balse xafladaas uu diiday inuu tago fanaanka cabdi dhaanto isagoo loo sheegay asxaabtiisuna u sheegeen in lagu shirqoolayo la doonayo in lagu dilo oo hadhowna la yiraahdo waxa dilay ururka al-shabaab ee ka dagaalama bartamaha koonfurta Soomaaliya balse cabdi dhaanto ah fanaan aad u naf jecel ayaa arrinkaasi qaatay waxa uuna diiday inuu ka soo qayb galo xafladaasi haddaba daawadayaal wixii ka soo kordha iyo wixii waxaad kala socon doontiin barnaamijkan iyo barnaamijyadeena xiga haddaad channelkan ku cusub tahay subscribe saar asxaabtaana la wadaag waa anigu ah Maxamed Cali Daaha salaamullaahi calaykum ورحمة الله تعالى وبركاته.